iyadoo lagu jiray waqti roobaadkii waxa telefishinka Star uu kuur galay xaaladda nadaafadeed oo mid ka mid ah sariibada magaalada Hargeysa oo sariibada Jaamac Gunti oo la oran jiray imikana la yiraahdo Hodan ee ku taala degmada Ibrahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa waxa qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee ku ganacsata suuqani cabasho xoogan ka muujiyeen qashinkii goobtaas laga qaadi jiray oo sheegay in isku gaadhgaaday taasina uu khatar ku hayo xubnihii kala duwana oo ka hadlaya ayaa yiri goobtan oo joognaa waa Ibrahim Koodbuur oo aad iyo aad way sawayaan tooxa haday tahay tooxa feeray lagu sheegay haday tahay xatooriyada xaafadda ku ganacsan haday ma qorin waa xaafad la yeesawayn anka waxa soo saaray gabdhaan waxaan ka shaqeynayaa waxaan ka shaqeynayaa waxa hadda ma aha dadkani xamaga xaafadda ma lahe waxay meel baan ka nimid khad kan baan soo yaan ma tahay ma ku dhamgay waxaasi si aan ka waasi ma qor qalbigaasi ku noqonayo hadan hada ku soo waxa ku soo waxa ninkii hawo geeyay fikir yaa wuu fikir yaa ninkii hawo fikir aa hawo fikir saa yaan wax weeyaan oo dib baan ku qabnaa dib baan ku qabnaa anaga dawladdu cashuur bay naga qaadaa waxaanu haynaa geediga cashuurta oo sidaa oo boqol ugu hayn baan ma mahayna marka ma nanno waa dilay cudur baan ku qaadanaa saasan ma lahayn ano ma tahay ugu dhawnaa waxaan tagay dawladdu hoose waxaan tagay saliga bilaysa inta aan soo sheegay deekaale ma ku ori waxaan raaka yaala oo dawladdu hoose aan u tagnay marka aan u tagnay waxaan ay kaan nimidna way iska noqdeen waxba kale qabanin waxaan la hadalnay ki qolada xashiishka qabsanay waxa yiraahdeen xalay baan la u qaadnay ma qaadanno marka waxa weey dadka halkan ku nooli maaha meel lagu ganacsanayo ugu wala xidhan arkasan oo hudeerkii halkaan waxa xabxad ay yaala waxa weeye maxan meeshan wax laali wax laga qabay ma jirto gudoon markaan u tagnay iska waan tagnay maxaan ahaay aan saldhiga tagnay xidhaadeen waxba kama qabanayo dowladda waxa aan tagnay xidhaadeen wax walaal ku lahayd u taga marka waxa weeye saaka subaxdii hore wax yimid kii qolada xashiishka qaabilsanayd ma lay qaadin waxna kama soo qaadin dhigna jara qumaysiinid waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u fool xun hadduu mikroobka ka arkasaan daayo cirka daaya hadduu bilaabmo waa arkasaan meesha wax yaalla iyo xashiishka yaalla iyo waxa sida wax yaallaan iyo waxa qoyana yaalla hadduu roobku imika soo daato waa arkasaan waxa dhacay intaasi ka bacdina waxaa goobta soo gaadhay gudoomiyaha degmada Ibrahim Koodbuur oo ka hadlay qashinkani waxaanu tilmaamay ma garanayo sababta loo qaaday laakiin qolada shirkadda aan la xiriiray horta warka aad baan u soo gaadhay oo dadweynaha ugu soo qaydiyeen markii dabeenaa warka soo gaadhay goobtaan lamid waxaan weydiiyey shirkadda aan la xiriiray ma taqaanaa qaadi jirta xashiishka waxaan loo sheegay in xalo ay labadii qaadeen kadibna la soo dhigay talaabo waxaa la qaaday la horta waxaanu damaamulada laga sareeyay aan ogeysiino anaguna dadkii haddii la qaado oo kale ay ku caddaato qofka xal laga qaado waxaan keenay in isagana talaabo laga qaado gaaxi wuxuu mutustaa mareedaya intaasi ka bacdina waxaa goobta soo gaadhay gudoomiyaha shirkadda qashinka ka qaada xaafadda Ibrahim Koodbuur waxaanu ku warbixiyey qashinka iyo sida u qaadaan oo uu tilmaamay markay ka qaadeen qashinkii hore in dib loo soo dhigay kan kale sidiisaba anagu waxaan mas-uulkiisa guud ka nahay in qof weliba halkiisa ku ilaaliyo oo muhiimadiisa ku asturto oo aan qashinkaasi aanu banaanka u soo bixin qashinka hore saaka waa la arkay oo waxaa arkay inuu ahaa dadweyne iyo cid walba waxaan u ahaa qashin qudhun ah oo tabaanno qudhuntay iyo cambo qudhmay iyo oo aan isleyr ka yarayn waxaan leenahay anagu adeegii labadii lowdheenu qabanaynaba waanu qaadnay wuxuu ahaa qashin lasoo tahriiriyey waanu soo tusnay ninkii maharadda soo qashinka keenay waana la soo arkay hawshaana dawladda hoose qabsanaysa anaguna markii dawladdu aragtay qashinkii iyo wixii aragtidii kadib waanu qaadnay goobtii lagu taa imika aad arkaysaan habeen walba laga leeda goobtaa laga qaadaa laakiin qashinkan kii maalinlaha mu ahayna qashin tahriir oo dawladda kenyadu ah saasaa lagu sheeganaya in qof waliba qashinka halkiisa ku haysta aanay noqonna sidii daadkii lasoo raacinayay muxuu ahaaya qashinka in qashinku wixii ku xumaado qofku uu ku haysto halkiisa